السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان يواد دوني داتوان فوات كلا سعوتان وراركي هو قدام بيه عالم كي يسومالي دا انتب وحانا هل كان يدين كسو قد بين دونا ورار لحرير حالة دا قود ودن كيثوبيا قارحانا ورارك دا قال دي او قدام بيه وقويق ودن كيثوبيا او ورار ادوا ويني اي كسو كرديان كواسي او لحرير حالة دا قال دا هل كاسي كسو دا او سي فرابحسان ايسا اما بفراه كاسي بحايسا iyada oo dagaal waaweyni ay maanta dhaceen labada dhinacba marka la fiiriyo dhinaca wqooyiga iyo sidoo kale dhinaca deegaanka canfarta warbixino ayaan idin ka hayna waxaan soo qaadan doonaa oo kale to mid kamid magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka amxaarada oo ku taala ee koonfurta gobolka wala zone la yiraahdo oo magaalo ee weynaha ayaa iyadana waxa ka socda dagaal aad u xoog badan oo dhinacyada isku hor fadhiyaan oo xitaa gacmaha la isula tagay oo dadkii shacabka ahaa oo bangada ku hubaysan ay doonayaan dagaaladan inay si toos uga qayb qaataan amxaar magaaladan waxay doonaysaa in kooxda TPLF oo jaha kasta ka soo weerartay inay ka difaacato iyadoo kaashanaysa ciidamada militariga waddanka Ethiopia wararkaas iyo kuwa kale to ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa daqadaha soo socda muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga dhinaca Facebook falowna soo dhaho nagu soo biira dunida 24 ee sidoo kale to dhinaca YouTube-ka waan idin ka mahadcelinaynaa la socoshadiina asxaabta cusubna soo dhawaada ayaan leenahay waxaan rajaynaynaa inaad warbixino dhadhaada oo dhinacna u xaqlinaynin aad halkan ka heli doontaan wararkan soo gelinna halkan cidna kuma raali gelinayno mana dhacayso inaan cid gooni ku raali gelino ee waxay noqon doonaan kuwa ka turjumaya waxyaabaha warbaahinta caalamka tan maxalliga Ethiopia madaxa banaan iyo sheegashooyinka labada dhinac wararkan ka soo dheegney kaliya ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa marka hadii adiga warku saa doonaysay uu noqon waayo macnaheedu ma aha in aan anagu ku qasbanaano in sida adigu aad jeceshahay aan warka u sheegne anaga waxaan huran ama noo yaala wax uu yahay war dhexdhexaada oon dhinacyada midna taageeraynin waxa ay kala sheegteen aan ku soo bandhigayno haday tusaale ahaan dawladdu guulo sheegato guulaha ay dawladdu sheegatay baan sheegaynaa haday TPLF beeniso beeninta ay TPLF sheegtay ayaan sheegaynaa sidaasi la mid ah haday TPLF intay guulo sheegato dawladdu beeniso sidaasi la mid ah aan u sheegaynaa haday labada dhinac guulo kala sheegtaan guulaha ay sheegteen ayaan sheegaynaa hadii warar iyaga ka madax banaan oo labadoodaba burinayo waxa ay sheegeen oo been ka dhigaya aan iyagana helo xogtaas iyada ah baanu idin soo gudbinaynaa laakiin marna ma dhacayso in dhinac ka mid ah dhinacyada aanu xaglino maadaama aanahay warbaahin madax banaan midkoodnana ana waanan la shaqeynin una shaqeynin marka dadka inta badan laga yaabo komitiyadiina iyo fariimahaad soo gelisaan ee dhinaca Facebook aad kaga soo jawaabtaan page-ka iyo dhinaca YouTube-ka waan akhriyaa waana akhrinaa waana la soconaa laakiin waxaa inta badan in dhinacyada dadka kala taageerayo ay mid walba doonayaan wixii iyaga dhinacooda u wanaagsan in la sheego warbaahintu sidaasi ma aha shuruucda saxaafadana ma aha marka mar walba sidaa ula socda saaxiibayaal ciddii nagu nacaysa iyo ciddii nagu taageeraysaba war xaqiiqa ah ayaan halkan aad ka helaysaan oo sida ay dhinacyadaasi warbaahinta wax ugu baahiyeena aanu gudagalo warkeena waa maalinimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 4 bisha 9aad ee September sanadkuna uu yahay 2021 halka taariikhda hijriga islaamkuna ay tahay 1443 bisha 2aad ee Muharram ee 28keeda qodobadaas aan horey u soo xusnay ku soo dhawaada markale aan ku bilowne ilaalada ciidamada federaalka ee waddanka Ethiopia waxay sheegayaan in ay guulo la taaban kara ka gaareen ciidamada xoogga ee dawladda federaalka Ethiopia xoogga falaagada ee TPLF meelaha dagaaladan ay ka dhaceen ayaa waxaa lagu sheegay aagaga Mareesa iyo sidoo kale to diriroqa oo ka tirsan deegaanka Canfarta ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegayaan wararku in ay 4 jiho ka soo weerareen magaalooyinkaasi oo kala ah amaba kuwaan hore u soo xusnay iyo kuwa kale oo lagu kala magacaabo Jobe, Kalinete, Sirte iyo waliba sidoo kale kuwa kale iyagoo isku dayaya in ay qabsadaan jidka Mile ee gobolka Canfarta markii ay la kulmeen
weerarradan ama ba ay weerarradani dhaceen waxa ay markii hore to wararku sheegayaan in ciidamada dawladda dharbaaxa xoog la lagu dhuftey laakiin sida ay warkooda ku cadeeyeen ciidamada military ee waddanka Ethiopia ba rogaal celis ay sameeyeen oo xoogan ayaa waxa ay ciidamada military ga Ethiopia dib ugu riixeen kooxdi TPLF halkaasna deegaanadii ay hore u qabsadeen ama ba ay weerarka xoogan ku wadeen ay dib uga saareen sida uu sheegay madaxa xiriirka dadweynaha difaaca ciidamada qaranka waddanka Ethiopia waxa uu cadeeyay in guulaha ciidamadu ay sii socdaan maalinba maalinta ka dambeysana guulo kala duwan ay gaarayaan waa sida uu hadalka u dhigay dagaalada deegaanka canfarta ka socda waxa ay ahaayeen labadii maalmood ee la soo dhaafay kuwa sii xoogaysanay muhiimadda ugu badan ee dhinacyadani ku dagaalamayaana waa jidkaasi la yiraahdo mila oo ay canfartu doonayaan dawladda federaalka Ethiopia inay ka difaacaan maadaama uu marin muhiim yahay iyo sidoo kale TPLF oo doonaysa in marinkaasi muhiimadiisa iyagoo garwaaqsan in ay la wareegaan laakiin halkaasi dagaaladii ka dhacay waxay wararku sheegayaan in dhinacyada midba mar la riixayo oo ilaa hadda aan lagu kala adkaanin sida ay ciidamada dawladdu ee warshaxaafadeedka ummada xiriirka bulshadu sheegayna waxaad moodaa in markii hore iyaga dharbaaxada ku dhacday uu si maldahan u qeexayo laakiin uu cadeeyay rogaal celis ay sameeyeen oo xoog badan weliba sida uu hadalka u dhigay in ay dib ugula wareegeen ciidamadu deegaanadaasi ayna kooxda TPLF dib u riixeen waa sida isaga hadalka u dhigay waxaa kale oo dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ay sheegtay in guulahaasi ay ahaayeen kuwa muuqda oo la taaban karo siina socon doona maalmaha soo socda dhinaca kale oo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka amxarada oo iskaashanaya ayaa waxa ay isku dayayaan in ay qabsadaan deegaanka lagu magacaabo ama magaalada Dise oo ku taala koonfurta gobolka deegaanka amxarada gaar ahaan gobolka Wola Zone la yiraahdo kaasi oo maalmihii la soo dhaafay ba magaalooyin waaweyn oo ku yaala ay dagaalo xoog badan ka socdeen ciidamada deegaanka amxarada iyo kuwa dawladda federaalka Ethiopia ayaa wararku sheegayaan in meelaha qaarkood jab aad u xoog badan uu soo gaaray sida warbaahin madax bannaan oo maxalli ah iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinta afka deegaanada Tigrayga ama xoogaga TPLF ku hadashaba ay sheegeen waxa ay wararku sheegayaan in magaaladaasi ay kooxda TPLF jihooyin kala duwan ka soo weerareen waxayna wararka qaarkood sheegayaan in afafka hore ama iridaha magaalada la isku hayo halka wararka qaar ay sheegayaan ba magaaladaasi inay TPLF ee gacantooda ka baxday maadaama ay horey iyagu u qabsadeen magaaladaasi Dise oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka amxarada mid ka mid ah goobaha ay muhiimadda ugu weyn siinayeen ayay ahaayeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka amxarada maadaama ay magaalo weyn oo dad badan ay ku nool yihiin ay tahay magaalo aad muhiim u ah oo istaraatiiji ah ay tahay waxaa warbaahinta maxalliga iyo weliba sawirro iyo muuqaalo la soo geliyay baraha bulshadu ay ku wada xiriirtay gaar ahaan barta Facebook iyo Twitterka waxaa ka muuqanaya gawaari lagu sheegay inay yihiin kuwa ciidamada militariga waddanka Ethiopia oo burbur xoogan uu ka muuqdo kuwaasi oo dhibaatooyin iyo weliba dhibaato badan la soo gaarsiiyay sida ka muuqata sawirradan hadda idin muuqda waa kuwa laga soo qaaday jiida hore ee goobaha uu dagaalku ka socdo gaar ahaan dhinaca deegaanka amxarada waxayna ka muuqda baabuur waaweyn oo la sheegay inay dawladda federaalka Ethiopia ciidamadeedu lahaayeen kuwaasi oo uu burbur xoogan soo gaaray meel walba oo wadooyinka waaweyn ee xiriiriya dawladda ama baan idhaahda caasimadda iyo dawlad deegaanka Tigrayga kan amxarada wadooyinkaasi waxaa yaala burburka gawaarida iyo hubka noocyadiisa kala duwan maadaama dhinacyadu weeraradoodu aad moodo inay gaadmooyin iyo dhulka oo buuralay ah sidoo kale tana dee dhul aad loogu sii dagaalamay dadka isku dagaal yaqaana amaba isku dagaal yaqiinay inta badan dad hadda dhammaaday ay yihiin maadaama TPLF iyo amxaara halkaasi aad isugu laayeen inkasta oo dagaaladan aan ilaa iyo hadda loogeyn laakiin dagaalo xoog badan oo khasaare kala duwan dhinacyada soo kala gaaray laguna basbeelay ayaa ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia iyo sidoo kale deegaanada caanfarta dawladda federaalka Ethiopia
waxa ay wadaa dadaaladii ugu dambeeyay halkaasna waxay ku sii daad gureynaysaa dhinaca wuqooyiga iyo waliba deegaanada canfarta intaba ciidamo aad u tiro badan oo military ay doonayso in ay ku difaacdo magaalooyinka ay kooxda TPLF weerarka ku hayaan magaalooyin badan oo deegaanka amxaarada ku yaala waxay warar ku sheegayaan iyo waliba deegaanka canfarta intaba in jihooyin kala duwan ay kaga sugan yihiin kooxda TPLF oo ay doonayaan in ay gudaha u galaan ciidamadii deegaanka iyo kuwii dawladuna ay gudaha ugu jiraan waana mid keentay dawladdu in ay dirto ciidamo aad u tiro badan iyo hub fara badan ba halkaas u daad gureyso si kooxda TPLF riyadooda ah qabsashada dhulkaasi looga beeniyo laakiin TPLF ayaa waxay aaminsan yihiin in riyadoodu u rimoobi doonto maadaama oo sida iyagu aaminsan yihiin aynan amxaaro dagaalyahanimo ku ogeyn iyo inay dagaalka iskaga celiyaan ciidamada dawladdana wararka qaarkood ay sheegayaan ba dagaalka waa qowda maqashi waxna u qabannino amxaaro xitaa waxba uma tarayaane waa arrin qorshaysan oo la isloog yahay in labadan qoomiyadood ay madaxa isla galaan tan iyo intuu dagaalka Ethiopia bilowday burbur iyo baaba aad u badan baa soo gaaray labadan qoomiyadood ee amxaarada iyo Tigrayga dadkoodina waa uu ku dhammaaday halkaasi haddii dagaalka Ethiopia uu soo afmeermay hadda socdana waxaa hubaal ah in dad badan oo bilo ka hor noolaa maanta iyo weliba maalinta uu dagaalku soo afjarmaba aysan noolaan doonin jabka labada qoomiyadoodna uu yahay mid aad u ballaaran dowladda Ethiopia qaar badan oo ka mid a madaxda deegaanada amxaaradu waxay ku eedeynayaan war arrintan dagaalkan waa la isku baasay labadan qoomiyadoode dowladda federaalka idaacadba kama aha waa dadka ee deegaanka amxaarada oo mucaaradada iyo weliba maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadda ka soo horjeeda ayaa wararkaas iyaga baahinaya laakiin dowladdu waxay caddaynaysaa mar walba in ay dagaaladan qayb weyn ka tahay barnaamij kale oo barnaamijkan xigi doona ayaan uga hadli doonaa eedeymo waaweyn oo wadamada caalamka iyo hay-adaha qaramada midoobay ay u soo jeediyeen kooxda TPLF iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed khudbadiisii maanta uu ka jeediyey hoorso xerada tababarka ciidamada militariga iyo taliyaha ciidamada militariga waddanka Ethiopia Burhanu Juma oo isaga laftiisu halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Dameke Mekonnen iyo madaxda halkaasi ka hadashay oo xabaha looga hadlay waxaan idinku soo gudbin doonaa insha allah barnaamijka kan xiga tan iyo kulanti dambe waa bahda dunida 24 idinla sidaas iyo nabadgelyo.